السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبين كتران كيانينكو أما رقو وحولي هيدرركا أما لانس إيا لارج والله وقايبوضا إنتا بضان إسدالي ترا دررركا إيا بلعو وحاكرا هوينكا إياقونا مركا لقوكو يحاكرا قولانكا قوشا أما قولانكا قلمدا أما قولانكا راحيسيقا waxay dareenka ka qaataan afaafka hore ee xubinka taranka ayaa nerve cellsku ay ku badan yihiin ayaa stimulationku ku badan yahay ayaa pressureka iyo macaansigu ku badan yahay waa afaafka hore ee xubinka taranka hadaba inta badan waxa layna soo weydiyaa centimeterka ama qaybta dhererka ee dhererka ugu macquulsan ee dumarku ay ku qanci karaan rabitaankooda iyo baahidoodana dabooli kara isla markaana u sameyn kara inay haweenaydu ay ku qanacdo oo dareenkeeda ay ku gudado oo hamadeedu ay ku jabto oo ay ku raaxaysato marka laga hadlayo average-ka hadii xubinka taranka ninku uu 9.5 gaaro way ku qanci kartaa haweenay laakiin qancinta xubinka taranka ay ku qanacaysa waa inuu tamar fiican yeeshaa waa inuu ahaadaa energetic ama inuu ahaadaa mid tamartiisu ay fiican tahay sidoo kale waxa iyadana la xusaa ama la mention gareeyaa in xubinka taranka balaciisu aad muhiim ugu yahay dhinaca dumarka oo dhererkiisaba waxa ka muhiimsan balaca xubinka ama qarada xubinka ama markaas xubinku sida uu ballaaran yahay taasoo mar kasta iyo xilli kasta aad kordhin karto ama aad samayn karto isbeddel waayo isbeddelka inta badan xubinka taranka ku yimaada qaybta dhererka iyo qaybta balacu way kala duwan yihiin qaybta dhererku waxay ku xidhan tahay qofka da'diisa nafaqo badan oo uu qaato ilaa haddana dawooyinka koriya ama cuntooyinka koriya dhakhaatiirtu iskuma wada waafaqsanaa in dhererkiisu xubinka uu dheeraan karo oo uu weynaa dheeraan karo laakiin balaca la isku waafaqsan yahay in balac ahaan uu kori karo oo uu ballaaran karo waayo balacu waxa uu ku xidhan yahay marba ninka hormoonkiisa testosteroneku sida uu badan yahay tamartiisa ragannimo sida ay u badan tahay awooddiisu sida ay u badan tahay sida xubinkiisa uu nafaqeeyo ee uu isku kaydiyo haddaba waxaa jira dhererka haweenka qaar ay aad u jecel yihiin 19 centimeter ayaa lagu qiyaasaa si kastaba ha noqotee culayska ha saarin xubinka dhererkiisa ee waxa saartaa xubinkaaga tayadiisa iyo balaciisa iyo awooddiisa iyo qaradiisa waa taata marka xaaskaagu ay ku qanci karto si kasta oo xubinkaagu mar haddii uu 9 mitir gaadhaba waa ay ku qanci kartaa hana ka warwarin cabsiinayaanay ku gelin laakiin meesha aynu u soconnaa waa inaad ogaataa afaafka hore xubinka taranka haweenaydu in dareenku ku badan yahay inay goobta dareenka ay ka qaataan in halkaa laga qanciyo intaas ayaan ku soo ururinayaa fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale oo la sii u sii sheergareeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh